kale magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac, kamid a member ah ee One Life. Qaabkaan kusoo galayna kuley wuxuu ahaa waxaan kamid ahaa macalin ka tirsan jaacadda Sahal. Marka 2018 2018 bishii shanaad waanoo marka haysad sii galaya soo qabtay wiil ma maqashay wax weeye lacagta company noocaas la yidhaahdo oo waxbarasho noocaas bixiya oo waxweye lacag noocaas dadka uga faa'iideeya ma maqashayo xoogay wax badan ba isma weydiin iska dadka waxweye open mindedkaas waa iska ahaa wax badan ba kama fiirsanay waxaan maxay sida u shaqaynaysaa sida sidaaso xoogay baan ka fahmay kadib baa sidii baan kusoo galay runtii maasha allah qaabkaas waa qaabka kusoo galay su-aasha saddexaad ee maxaan ka bartay waxa ugu badanaan hadda islahay maanta waa ka bartay waa Cabdulqaad waayo dee theory-ga iska badan oo marka qof kasta aad u tagtid mid yar iyo mid weyn baa waxa ku leeyahay waxaweeye aada Cabdulqaad yeelo waxaweeye iyo qodobkooda waxwaye ilaahay qabaqo meel kasta jirta laakiin inta cabsida baraaskaalba u baahantay inuu qofku soo taabto sawirkuna wuxuu rabaa baraaskaal marka sheyga ugu muhiimsan aan ka bartay qodobka labaadna waa inaad dad bartay oo maanta ay faanumo iyo xalwo iyo cabdisaamudnimo iyo abtaaxba ay ka mid yihiin jaandiyada wax laysku haystaana waxa weeye waa human resource iyo dad inaad dad bartay oo maasha allah dimuqraadiyo badan oo soomaaliyeed iyo dad meelo badan kala duwo ee kala jooga adunyada qaaradaheeda inaad maanta asxaab isku dhow isbaxdaa oo isareer iyo wax kalan isku kaaya keenna ay dee aragti business iyo isku kaaya keentay waa waxyaabaha aan ka bartay mustaqbalka rajada ay siisay maasha allah waa rajo aad u wanaagsan oo dee in maanta meeshaan markii joogay bishii shanaad 2018 iyo maanta ay bishii sagaalaad 2019 la marayo adug sanad iyo xoogay ay tahay maasha allah isbeddel weyn hadday noqoto xagga fikirka hadday noqoto xagga Cabdulqaadka iyo isdhexgalka bulshadaba ee fursad weyn bay siisay oo aqoona marka aqoonta waa labo midna waa macluumaad iyo xagga technicalityga midna waxa weye waa inuu qofku professional courseskaas ka faa'iideysto marka intaba inaan macluumaad ka helay inkastoo de halkii la rabay aan gaadhid laakiin nolosha ardayda baa loo yahay kolley wax badan waan ka faa'iiday tala ahaan waxyaabaha dadka su-aasha shanaad maxaad wax talaad siin lahayd dadka membariska ah iyo kuwa aan haynba dadka membariska ah haddii aan ku horeeyo waxaan kolley fikrad ahaan siin lahaa qofku ninku ninka waxoonaysa ku darsanayo aada buu iskaga eegaa wuxuu raadiyaa macluumaadkiisa taariikhdiisa inuu yahay qof nala shaqaysan karayo qof kale sababtuna wax kale maahay waa hanti marka maadaama meeshana waxa weeye hanti aqoonba ina kaga jirto waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid a inuu qofku ugu yaraan waxa weeye uu wax badan ka faansan yahay meesha oo hadday tahay xagga macluumaadka kombanigu qeybaha uu qeybsamo qeybta sharci dejinta ama legalityga iyo regulationka xeerarka qeybtii IT-ga iyo oo waxyaabaha technologyga la xidhiidaya qeybta licenska iyo sharciyada iyo adduunyada sida loola shaqaysanayo iyo qeybtii dhiirsheekarkii iyo guud ahaanba qeybtii memberska ama dadka One Life inuu ugu yaraan qeybaha uu faansan yahay iyo waxay ka kooban yihiin iyo waxay qabtaan iyo isaga waxa laga rabo inuu ugu yaraan qofku yahay qof qasamaha qofku inuu boqolkiiba boqol wax kasta hayo laakiin calal aqalli inuu macluumaad hayo iyo qaababka u shaqayn yahay yacni maanta haddaynu kasoo qaadno sida caafimaadka oo kaleyn ay kombanigeenu yahay waxaana waa inaad qalliin samayn karaysid operation oo aad leedahay in seexiyo bukaankan ama wadnaha ka bedelaya kaliba ka bedelaya waxaad waxaana waa macluumaadka oo fiyadhowrka ah marka waxaan leeyahay dadka first aidka oo kale hayanoo noqdo ugu yaraan waxyaabaha asaasiyaadka qofka akoonkiis inuu furan karo inuu waxyaybsan karo inuu dhiirsheekar gali karo in quantitieska iyo waxyaaba ay ka kooban yihiin ugu yaraan wax badan maasha allah dee hogaamiyeeshan aynoo diyaariyey casharada waxaa hadda yuusuf ku jira kul iyagoo soomaaliya baydisayd iyo xalwo iyo dhammaad ee darradeeda kaleba ay sameeyeen marka qofku inuu dhegaysto maalinba uu qeyb siiyo oo maantana waxa weeye dee khasamaha qofku inuu luuqada yaqaano kulle aanu engineering baa dhigan jiray civil engineering marka dee hindi baa khadka ka buuxaa waxba laga fahmi maayo misena waxaad eegaysaa meesha uu ku dhufto brogaraamkaas saasa isha ula raacaysa halkaas uu tegay labada moweel isku mid mayihi halkaas halkaas uga tegay marka inagana dee wax badan oo soomaaliyana waxaysanaa
oo khasa ma aha inuu qofku luuqadii wax badan uu ka fahmayo, laakiin muhiimadda waxa weeye ee talada koowaad dadka siin lahaa memberska ka mid waxa weeye inay update ahaadaan qodobka koowaad. Haddii aadan update ahayn, dee adiga waxa weeye lagu update garaynaya oo antivirus lagugu shubayaa. Qofku marka inuu fahmi karo aasaasiyaadka basicska, waxyaabaha aasaasiyaadka akoonkiisa inuu furan karo, inuu magaraasa wax dhiir sheekarka gali karo, inuu qof wax u diri karo, inuu qof wax ka dalban karo, iyo guud ahaan macluumaadka ee kambaniga inuu hayo. Intaasi waa qodobada ugu muhiimsan aan dadka siin lahaa, iyo in ay u arkaan inay tahay fursad weyn oo dad badan aysan haysan. Waxyaabaha waxa sunna kawliya ah ama ay khasab tahay oo samdullah dunidu meesha ay ka timid, meesha u socoto, waynu aragnaa. Dee dadka hadhaya ma nihin, dad miyi ku nool ma nihin, adunyada waa inaan la jaanqaadno. Marka khasab waxa ah qaababkan ay adunyadu soo marsay technology-ga iyo qaababka lacaguhuba inay isbeddel weyn u muuqdo, khasab halkaasaa la isugu imanayaa intii nool iyo intii waxa weeye ee ilaahay u calfada. Marka aynan la jaanqaadno oo fursadda aynu ka faa'iidaysano, waa in waxaan u aragno aragti ka ballaaran in kambanigu suuqa yimaado. Kambanigu hadduu suuqa yimaado, aragti ka ballaaran inaynu yeelano oo dadka incomeka uu haysa ay u arkaan inay meesha tahay meel ay bisnesku ka faa'iidaysan karaan. Marka qodobadaasi waa qodobadaasi lahaa dadka memberska ah, dadka aan memberska ahayn waxaan siin lahaa hal talo oo ah, markaad qofka information aan ogeyn aad u sheegtid oo u gudbisid, qodobka koowaad uu qoranaya waxa weye waa soo baadhaya. Marka waxaan fikir qodobka koowaad aan siin lahaa waxa weye baadhintiinu ha yeelato waqti cayiman oo qofku waa inuu waxa ka guungaaro. Maaha waxa weye qof aad information aad u gudbinaysaa qaba soo qaadan inuu yahay qof marka academiga ama wax fahmaya waxa weye aasaasiyaasi, isla markaa wuxuu kugu dhammaynaya waa soo baadhaya. Baaridda waa inay waqti yeelato oo sida wax loo baadho iyo meesha wax laga baadhay labadiiba la isloogyahay, oo dee Google iyo YouTube waa joogaan. Marka in waxa weeye qofku baaridiisa ay waqti yeelato. Qodobka labaad dadka soo galayaan tala ahaan si laa waxa weeye meelaha wax laga baadhayo inay iska eegaan. Haddii waxa weeye tuugadii baa iska badatay, xasidkii baa iska batay, websaytyada qaarkii waxaa iskaga qor, markaa sidaa u gashidba fayras bisaa kugu sii deynaya. Waxa weeye waa iskaans, waxa weeye waa tuugo, waxaana sameyn sidan weeye. Marka qofku inuu galo kambaniga wuxuu leeyahay websaytyada gaarka officialka isagu kambaniga inuu leeyahay, inuu qofku galo oo waxa weeye kuwa ka daalacdo qodobkaasna waan ku darnaa. Qodobka saddexaad aan soo galaya ama jecel ama daneynayana waxaa noqdaa in ay fursadan waxbarasho ay ka faa'iidaystaan, oo maadaama dee meesha neefka xoolaha wax lagu iibsan jiray, maanta dee fiat currency-ga ama lacagaha cashka ay marayso, hawshuna ay kasii socon doonto. Marka qodobka baadhida ah iyo meesha ay ka baadhayaan, iyo in ay u arkaan inuu yahay fursad oo businessmana u leeyahay faa'iido iyo khasaare labadaba, oo inay xagga wanaagsanna ka arkaan, caqabadena way jirtaa oo aan hadhow lagaaga sheekayn. Marka iyagana sidaas baan ku la odhan lahaa in hadalka badiya waa macquul, laakiin xalgu waa